أفر عرورة نيستا دا أهان مركا ويقوينيت هالكا وحنا وبلا هودي جعيلا هادو قروح بدن وحو وقتيق الصعودة وحايقو تيري ولالكي أيا جوغو أبيهي ودنتي هادي أني أدي كوران أولالكي أوتكتو أنيز قرسنو وحان كودا هاي محما أنبوا كوفكيري أكين هال عقبة دا جرتو أنيغا هو إيدي هادا كمانا دعين كرو إنا ناك قرسنايو كوران أني أديغا هادي أن هوسيسكي قرسنو aan walaalka u tago ereerkayga ogaanin waari wanaagsan ay ku tiri waxaan u tagay walaalkeed sidii gabadhii lagu siiyay guriyan kireysanay oo magaalada gees kamid ah laakiin hooyaday uma sheegin afar bilood kadib ayaa maalin hooyo carwada igu timaaday waxay igu tiri wiilkayga waxaan maqlay inaa guursatay islaanka weyna maxaa ka jiro maya ku dhahay hooyo warka waxan oo magaalada ku jiro aniga ma guursanin ay waabeen markaas haasan isaga diray لكن اسبوع كدب هويو wax walba soo xaqiiqsatay ayaa ii timaaday waxay tiray wiilkayga rafaadi dhibaato ayaan kugu soo koriyay afar caruur adiga dhashay ayaan koriyaa carwadeedan kugu aaminay hooyo macaan maxaa kugu qasbay inaa iga qarsato hooyaad bay iga carootay aniga walaalkay ayaan u sheegay arintii waxaan ku dhahay hooyo aad ay u carootay walaal waxaan rabaa hooyo inaa iga xaliso waayahay oo igu yiri hooyo soo wacay hooyo wuxuu yiri wax walba way dhacaan kulle wiilkeena waxaan ma soo binin dooqiisina u deyno ayaa qurux badan halkan waa hooyiga qisooyinka ahigsi number 1 mar walba waxaan ku soo gudbiya qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noode una share gareey asxaabtaada hayloobin page kana inaad follow noodahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waanigu ah subar carab qisadan waxay la soo wadaagay wiil ku nool Baraawe wuxuu dhahay waxaan ku dhashay isla Baraawe yaraantaydii waxa la noolaa aabahay hooyaday iyo walaalahay waxaan ku nooleen nolol iska dhaxdhaxaada hooyaday waxay lahayd carwo waxbarashada dugsiga sare maanan galin jaamacad hooyo carwo ay lahayd ayaan ka shaqo bilaabay anigoo carwada ka shaqeynayo ayaa abti hooyo la dhashay wuxuu igu dhahay waxaa taa wiil dhalinyaro ah hadda soo baxayo maanta waa shaqaysataa adigoo yar haddii aad jaamacad dhiganaynin abti macaan gabar qaraabada ka mid ah haddii aan kugu daro abti sidee kula tahay si aad dembi iyo xumaan ugu dhicin sidaasaan kula jeclaaday waayahan ku dhahay abti waaya abtigaa oo ku dhahayo waxaan kula rabaa nolol qurux badan oo farxad ah inaadan dembi ku dhicin mustaqbal aa yeelato waan ogolaaday xilligaa wax jacayl amaanan garanaynin waan isguursannay gabadhii guriga hooyo ayaa la ii soo guuriyey oo familkaygii ayaan la degay halkaa waxaa iga bilaabatay nolol aad u qurux badan markaa yar tahay oo adigoo yaraa guursato xaqiiqdii waxaa helaysaa nolol aad u qurux badan oo macaan waxaan ahaa wiil noloshiisa aad ugu qanacsan aniga gabadhii waan isfahannay alxamdulilah subaxii waan soo baxaa shaqadii carwada hooyaan imaadaa habeenkiina gurigaygaan u hoydaa nolol qurux badan ayaan ku noolaa alxamdulilah wuxuu waqtiga socdo gabadhii aabti oo ii keenay xaaskayga noqotay xaqiiqda waxaa ahay laba qof oo isdabeecad fahmay aadna isugu dhow wuxuu waqtiga socdo ilaahay wuxuuna siiyey ubadkii koowaad marba marka ka dambayso anigu waan ku qanacsanaa nolosha waayo gabadhan abti ii keenay waxay iga mudneyd mudnaan gooni ah anigoo ku qiimeynaya abtigay anagoo nolosha isku fahannay xaaskayga ah oo ilaahayna ubaduna siiyey xaqiiqdii noloshayda wax ka dhinneed ma leh waa ku qanacsanaa gurigayga ubadkii labaad ayuu ilaahayna siiyey waad dareemi kartaa gabdha kula dhashay iyo xaaskaaga hooyo oo guriga ku nool khilaaf uu imaanayaa gabdhihii iyo xaaskayga ayaa dhowr mar iskhilaafayay wuxuu khilaafkooda socdo anigu markaan arkay in khilaafka maalinba maalinta ka dambayso uu ka sii daraayo go'aan waxaan qaatay aan ku kala badbaadinayo xaaskayga iyo walaalahay hooyo waxay bilowday inay gabdhihii u kala dhaxayso laakiin mar walba uu buuqa soo noqonayo anigu waxaan go'aan qaatay inaan kaxeeyo xaaskayga meel gooni ah dejiyo hooyaan u imaaday waxaan ku dhahay hooyo waan ogahay dhibaatii rafaadka aad nagu soo korisay maantay waxaan go'aansaday inaan meel gooni ah tago ma ahan inaan reerkayga jeclayn laakiin hooyo
خلاف كان حاس كي ولا عليه مر والبط حمر عيو وحن ديدا يا إنه وين هذا وحن ربا ولا عليه يحاس كي إنه يزعل هذا وحن جوان صدي إنه الميل جوني هذا جو سحاس كي إيه ولا عليه أنا كلي لاليه هاي ذي وحي قلت لي ويل كي حقا ولا هذا هاي وحول بق ولا عليها إيه أكو كلا بتبعدين يسوع حاس كي وأنا كوكا نعسنا هاي ويل كي جوان كي أنا وامد ونعسنا سداسان كو جورني إصلاح فدي أي الميل جوني هكذا جني وحول وقت يجا صعدا عنق السد حد أي إله نسيي الحمد لله الله شيني وان وضني مروى البحر نسدهاي بوقي ودمانايا لكن سدا سيتهاي دي إن شاء الله هالجوري سلدقنا كلك حي بوقي قيل هذا وان مغلى أي مروى البحر وحي سدا هاتو عنق السد حد أفراد أي نور الشيء الحمد لله وحي سدا هاتو قبل ولا شيء أي وحي صادرتي المهي هذا الشيء وأنا قابتي وهاي جوري قاني جو جوجو أي المهي مادين خويا وحي نص صادرت وحي دهين كدب وحن كو إري هالسيو وحي تري لما سينايو وحن كو دهي سي أنيغو أمركي غواي مركي سي سي بحين أيه دودي أباي وحن كو دهي أني وحن كشاقيا وان قعنتكو هيا عروضي هويو أبهي نوود انتي الله نحريستو ولا لهي دماني وحي عروضا سيالي وحي لغا شاقيا حقي كليهين حدا ها ديقاتان إيكو سو عليان أباي وحن دبلا ماله زدجي أني وان قراع دي وان اسكبحي عروضي أنا هذي نصيب دارو حاسكيغي انيغونا نوغين اي افرت علمينا وضي اي بحدي غير درسكا اي فرها اي غسو ديبتاي انيغو عروض جوغو اي اللي كاني ويران اني ونكو حانس لهاي ميلهاني ادي لكن قلبتي مركي اللي غسو دونين فريه اناركي ايام بحي وحان ادي قريغي وحيريني هاي تليفون كيادان وعي عديقي قباني سماليه وحان وعي ولالكيد وحان كودا هاي ساكي ولاش هاي عرورتي ويسو بحين ساكر وحنو ملينا إنا ميرهان آذين لكن إلا هذا تلفونك ويقى قبل لا دهي قريقنا ويقى مغيهين والله ما أقيري حافظة وانك مغاني مركا إيكا مغالك اللي دقيهين إن أنيقا حافظة تقايو ونصو وريسانايو هدي حافظة تمادي يادي مغانتاي كوصو شايقايو وإيها يانكو دهي ويلكي أيها بينكي صو وعي وحو يقرى بايو ويجوكتا وإيها وحنكو يري تلفونك ويقى قبطو وان وعي تلفونك ويقى قبن ويسي وقدم بينتي وحي لسو تكتا عرو أنيقونا نامرين فصح إيقا قبين أي إسكا صوتكتاي أدبانو لياغي وهي وحا إيهيد قفونا أكسن وأن حمانكو أغين بوغ إيدي إولاليهي أدحي مروال بوحانها قف حاليو لكن أمر لآن إني أفرت إلمي إسكا صوكي حيسطو إسكا صوودو وحي لنغوتي وحادوحن وحي قتري بس واي مرة بانو لشادة سيول بانو لهادلي كرتين قفو البا أياق غلي حتى أبتيا ينو شايقي أبتي وحانكودو هاي قبدا داشالي كيني dibaatadaana jirto bal xali abti si walba reerkii gabadhii ula hadlay waa la xalin waayay ugu dambeyn waxay tiri xataa ilmihiisa mar rabo qori qiiqiis waa isla tuura ilmihiisa xataa diyaaran u ahay waayahay ayaan ku dhahay aniga laba rakac istiqaaraan tukaday go'aan waxaan ku gaaray inaan iska furo xaaskayga aruur ilaahay nasiyay si walba oo loola tagay cid walba u tagtay haday dhahday aniga mar rabo ninkaas ha laga furo aniga madaxeeda sii haysto way la xumaatay ugu dambeyntii waayahan ku dhahay xaqay ugu lahayd ayaan siiyay madaxeedii ilmihii ayay soo dhiibtay hooyaan u keenay ilmahaygay hooyaa haysay wax badan waan ku bariyay waxaan ku dhahay ilmo hooyadood wax u dhaama ma leh ilmahaaga hayso aniga kugu biilaayo way diiday kadib hooyaa ilmaha u keenay hooyaa ilmaha korinaysay wuxuu waqtiga socdo maalin maalmaha kamid ah ayay soo baxday iyadoon ii sheegin magaalada ay timaaday weli meeshaan ku shaqeynayay waxay tiri shalay alaabti aniga lagu qabay dhamaan waan ka tagay alaabtiidan u baahanahay war waxaas way dhamaadeen ani adi waa kala tagnay ilmahaagi waa soo wareejisay meherkaagi waa ku siiyey alaabtaad hadda soo xasuusata maxay tahay meeshii ganacsigay buuq ku furtay ugu dambeyn waxaan ku yiri waayahay mar walbana ka roonaanayo alaabta soo qiimeyso waa lagu siinaa lacagtii alaabtii ayay soo qiimeysatay lacagtii ayaan siiyey waa iga tagtay go'aan waxaan qaatay in dumar oo dhan xaggaan iska dhigo ilmahaygan kursado waxaan ilmahayga kursado saddex sano ayaa ka soo wareegatay saddex sano kadib waxaa jirtay gabar kamid ah macaamiisha caruurta ku xiran oo in badan aan isnaqaanay aan isla kaftami jirnay maalin maalmaha kamid ah gabadhii ii imaatay lambarkaaga sii awel waxaan ahayn laba qof oo wax kala gata kaftanta laakiin weligay lambarkeeda kamaanan qoran lambarkii ay siisay sidaan in muddo ah u sheekaysanaynay ugu dambeyntii aniguna xaggayga damaca jiray ida xaggeedan damaca jiray habeenkii sidaan u sheekaysanayne ayaa waxaan ku dhahay bal noloshaada iga sheekey waxay igu tiri
حقيقة دي أنا جا شن عرورة هبين كي مركان شيء كيسن أو إن هبين كي مركان شيء كيسن أو كفتنا أيه وحن كويري ولا نلاش هذا جا شيء كي مر والبوان كو أرك جرى لكن إن لغو قبو إن لغو قبين ما قانا مركان سوي وتر رنتي أنا جو شن عرورة أنا استا قرب نوا هاي لي ما قبو مركان سان كده هاي المها أبوه ضاوي وأكلا تجني وأي وانس فهم ويني شن تعرور هل أبو ميا كادلة هاي تري لكن أنا إسقى دور مران كلا تجني وحاجرتي مركان لبي المسؤول دلني إن الله بده ينكلا تجني أدل عقدي نقدر ما دين نكلا نسوق قرصي هذا نك كلي أنا واكلا تجني وانسكون نخوني مر والبقى نقدر ما دين دل قدها وانكلا تيجي جرني نكلا نقرصي جري هذا نك كلا كلا تجنو وانسكون نخون جرني سدح نكلا أي نسوق قرصي إسقى نكون نخوني هذا نواصل كلا تجني لكن تو كذان أنا إسوي نوكلا دم عتي بلادي كنا نلا شادي جورن waxaan ku dhahay aniga abtigay ayaa gabar ii keenay gabadhaasa nolol iyo jacayl iyo farxadna dhaxmartay jacaylku maanan guursanin abtigay ayaa ii keenay sida ay tahay afar caruur ah ayay dhashay ugu dambeyntii laakiin waan kala tagnay caruurteena hooyadii ayay hayso maantay markaas ay dhahday waa xanuun aniguna shan aan dhalay adiguna afar aan dhashay labadeena nolosha way naga burburtay kadib labadeena waxaan bilaawnay inaan aad isugu soo dhawaano waayidana guriga ka soo burburay anigana guriga ay ka soo burburay shan caruur ay haysataa afar caruur aan haysta daahan marka way ga weynayd halka waxa noogu bilaawday jacayl aad u qurux badan wuxuu waqtiga socdo waxa igu tiri walaalkay ayaa joogo aabahay u dhintay hadii aniga adiga ka waran aw walaalkay u tagto aan is gursano waxaan ku dhahay maxuma anba waa ku fikiray laakiin hal caqabad ay jirto aniga hooyadii hadda kama dhaadhicin karo inaan naag guursanayo ka waran aniga adiga hadii aan hoos iska guursano aan walaalka u tago ereerkayga ogaanin waa arin wanaagsan ay igu tiri waxaan u tagay walaalkeed sidii gabadhii laygu siiyay guriyaan kireysanay oo magaalada gees ka mid ah laakiin hooyaday uma sheegin afar bilood kadib ayaa maalin hooyo carwada igu timaaday waxay igu tiri wiilkayga waxaan maqlay inaad guursatay islaanka weyna maxaa ka jiro maya ku dhahay hooyo warkaa waa xan oo magaalada ku jiro aniga ma guursanin ay waa been markaas haasan isaga diray laakiin isbuuc kadib hooyo wax walba soo xaqiiqsatay ayaa ii timaaday waxay tiri wiilkayga rafaadii dhibaato ayaan kugu soo koriyay afar caruur adigaa dhashay ayaan koriyaa carwadeedan kugu aaminay hooyo macaan maxaa kugu qasbay inaa iga qarsato hooyo aad bay iga carootay aniga walaalkay ayaan u sheegay arrintii waxaan ku dhahay hooyo aaday u carootay walaal waxaan rabaa hooyo inaa iga xaliso waayahay oo igu yiri hooyo soo wacay hooyo wuxuu yiri wax walba way dhacaan kollay wiilkeena waxun ma soo binin dooqiisina u dayno ayaa qurux badan adigu ugu dambeyn hooyo way qanacday waxay igu tiri waayahay gabadha guriga soo deji marka gurigeena qayb qayb ayaa loo kala dhisay qayb ka mid ah ayay tiri soo deji waayo wiilkayga aniga waa ku jeclahay ilmahan kugu jeclahay ma rabo inaa iga dheeraato waayahan ku dhahay hooyo sidaasaan gurigeeni qayb ka mid ah ku soo degnay waxaan ka helay gabadha jacayl waxaan ka helay farxad waxay sidaa ahaato iyadana shanta ilmo waxaa ka qaatay ninkii qabay markaan dhowr bilood isqabno waxaa loo soo sheegay shanteeda caruur hal gabadhaa ku jirtay in gabadha xaaladeeda ay aad u liidato una baahan tahay daryeel hooyo arrintii ay ii sheegtay waxay igu tiri gabadhii ayaga dhibaataysan dhib ma lahan ku dhahay haddii lagu ogol yahay keensa gabadhaada kadib reerkaya wacday waxay idhahday waxaan rabaa gabadha yar in laysiiyo wuxuu dhahayn aabaheedii haddii aad rabta gabadhaa inaan ku siiyo shilin ima weydiin kartid haddii kale gabadhaan faraha ka qaad waa ii soo sheegtay waxaan ku dhahay adiga soo kuma qanacsanid inaad gabadhaada soo wadato waxa anaga qabno ayaa nala qabtaa waxa adiga dhashayna waa gabadhaada soo kaxayso way soo wadatay xaqiiqdii ilmaheegii ayaan ku daray ilmaheegii ka mid noqotay waxay sidaa u socoto muddo sanad ah ayaan isqabnay wax u wada maana isku dhalin laakiin sida ay tahay aniga aadaan u jeclaaday waxay nolosheeni socoto ugu dambeyntii habeen habeenaha ka mid ah ayaa waxay igu tiri anigu go'aanaan gaaray waxaan ahay hooyo wax dhashay runtii afarta caruur iga maqan aniga way dhibaysaa waayo eedadii ilmaha haysay aniga telefoonka igama qabanayso gabadhaan saaxiibnahay aan wacay haddii loo tago waxay tiri ilmaheedii marka horeba iidaa iska soo dayacday hadda maxay u sheegaysaa haddii ilmaheeda ay rabto ha imaato magaaladan anigana ilmaheyga la'aantooda ma noolaan karo waxaan rabaa inaan iska kee fasaxdo ilmaheygan rabaa inaan u noqdo halkaasaa rabaa inaan aado waxaan ku dhahay aniga shalimi ihi qofkii ku dhahay ilmahan iska geey
شالي مركان إسبرانيني وحاي هذا هو إلما هذا لقى قاتي شنطبا هل كمذا أولوغو أقول هذا وح الله وحي وبانتا عافي مات كذا أنيقا أقول هذا وقعنتا كاساراي ما أنتي أنيقا مديدين أودن أمليه إنا إلما هاسكو سوق هذا هذي كاي لايان لما أنتو ذا أنيقا ديار وحانو أهي إنا وح الله وحي وباهيهين أنديبو أو إلما هيقا إلا من نقضان لكن نولا شايدي إلما لقا وتهور تيدا ميا أنيقا نولا شايدا وبربر نيسا هاي تري أنيقا قو آنكا سانجاري وحان ربا إنا انكالا تقنو oo halka aado xaqiiqadantaas oo ay cunta muwaysay waaye anigu waan jeclahay shali gabadhan guursaday runtii markaan jeclahay iga tagtay tanne markaan jeclahay oo jacayl laba u qaaday ay rabtaa inay iga tagto aniga arintaa way sii san waysay aadan ugu murgay xaqiiqdi si walbaan u qancay wax walbaan u sheegay iyada waxa ay leedahay aniga waxa rabaa inay furto oo aan magaalada aado xaqiiq waxa ah waxa ay igu tiri ani ee ninka dhol mar ayaan kala tagnay dhor ninan guursaday way soo furaayeen oo ku noqonaayeen sidaas aan shanta caruur ku dhalay haddana waxa ay cadaatay in sidoo kale inay rabtay aniga idin aan kala tagno si ninkeedi hore ugu noqoto xaqiiqdi aniga waan ka sabri waayay mar walba waxaan dhahaa aniga ku jecel wax walba kula jecel ha iga tagin inaan gurigeena unaga burburana ma rabo inaan ku furo ma rabo bilis waan ku jecelahay laakiin ida waan kari lahay aniguna waxaan soo biyo ma aqaano qof wax jecelaan inaan furo ma rabo xaaskayga waan jecelahay waxaan rabaa ina talaysiisan habeen walba markaan shaqada ka imaado oo gurigaana imaado xaqiiqdi murug ayaan ka qaadaa waayo markaan imaado waxay ila taagan tahay iska keefur inaa i furto ayaan raba anigana ma awooday inaan furo waan jeclahay xaqiiqdi muddo ayaa dhibaatadan haysata waxaan soo biyo waan garan lahay si walbaan u qanciyay wax walbaan u sheegay wax walbaan u soo biyo waxaan ku dhahay dhamaan shantaada caruur hadii ka ogolaadaan halkan keenso aniga ku haynaayo laakiin aniga waan ku jeclahay mar raba inaan ku furo iyadana waxay leedahay iska keefur ilmahaygan rabaa waxaan soo biyo waan garan lahay qof wax jecelna waa ahay waxaan rabaa inaa ila talisaan oo fikiri siisaan fikirkiinaan qaadanayaa ani waajaha wareere waxaan soo biyana waan garan lahay waxaan ku dhahay walaalkay horta runtii way dhib badan tahay xaaskaaga oo aad jeceshahay haddana ku dhahayso waxaan rabaa inaa iska keefurto waa arrin aad u dhib badan waa arrin aad u xanuun badan waayo qofka markaa jeceshahay marna ma ogolid inuu kaa fogaado wax walba oo dhacaayo adigu waxaa jeceshahay inay kula noolaato horaa waxaa lagugu sheegay waxaa lagu dhahay mar walba oo labadeena saddexda dalaqa inaga dhammaato nin kalaan guursanaayo muddo kadibna isagan ku soo noqonaayo okay waxaa fiirisaa nimanka kale ee guursato wax ilmo iskuma dhalaan laakiin ninkeeda markay ku noqoto ilmo isku dhalaan taa waxay kuu caddaynaysaa mar walba ee nin guursanayso inay u guursato ninkeedii dalaaqadihii ka dhammaaday ay dib isugu noqdaan waayo waxaa rabaa aqliga bid'aadanka inuu shaqeeyo hadalkeena qaladna uu noqon karaa saxna uu noqon karaa laakiin markaa qiimaysid saddex nin oo adig kaa horeysay ee soo guursatay waxba iskuma dhalaan laakiin kan markay ku noqoto ilmo ayay u dhashaa macnaheedu waxay tahay hadda inay rabto in ninkeedii hore ay ku noqoto waayo waxaa dareemaysaa waxaa ku tiri anigaa diyaar kuu ah ilmahaaga soo wado wax walba anaa dhiibaayo shala haddii la dhahayo haddaa cunugaan qaadatid anigu waxba ma dhiibaayo maanta adaa diyaar waxaa ugu noqotay inaa ilmaheeda iyada isku haysato laakiin hadday diidan tahay oo magaaladaada inay ka tagto ee magaaladaas inay aadan rabto taa waxay kuu caddaynaysaa in ninkeeda inay ku noqoto ay rabto maxaa talaa maxaase fikira anigu talo ayaan ku siin doonaa dhammaan tiim higsi lambar wanne waxay ku siin doonaan taladooda iyo fikirkooda waxaan hubaa inteenan qof ka mid ah in fikir wanaagsan oo aad ku qanacdo aad ka heli doonto sida hore dad badan ee fikir ugu heleen iyo talo aniga waxaan ku dhihi lahaa marka ugu horeyso xaaskaaga inaa u tagto waqti dheer meel wada fadhiista dhan walba wax ka fahansii shan caruur ah inay dhowr mar kala tageen adiguna muddo sannada aad isqabtaan ilaahay labadiina wax u idin saynin laakiin sidaa ay tahay adiga aad ku qanacsaneyd aadna jeceshahay diyaarna aa ula tahay wax walba oo wanaagsan hadday ilmaheeda rabto in dhammaan inta la keeno aad diyaar u tahay wax walba ay u baahan tahayna diyaar u tahay laakiin nolosheeda eena burburinin shalay way kala tageen nin kaley soo guursatay way soo kala tageen way ku noqotay sidoo kale saddex mar ayay dhacday tookadan qofka afraad ayaa noqonaya waxaa isweydiisaa adigu miyaa ugu talagalay in mar walba lagu soo furo oo ninkaaga hore aa ku noqoto ilmo aa u dhasho haddana nin kale ugu soo guursado xaqiiqdii walaashay anigu waan ku jeclahay si daacadan kuu jeclahay
قف داعدنا وانا هاي وحول بون أودن الدياران كو هاي لكن إنا إيغا فوقاتو مجعلي لكن هديات كوات كيساتو وقو آنكا أقودن بيه أو النقضة أنا إيغا شاليكو مقصبين قف بيد آدن حوق لغو مهي سنكرو إن غلف كاغو إلا جوغ قلبي كاغو وميل كرا آدن أنا إيغا إلا مغروح بدنا أنا إيغا وحن جعلا هاي إنا وضن نولانو أنا إيغا واجعلا هاي إنا فرحاد إنا للغروح بدن وضا قيب سنو لكن قو آنكا مانتاي أديغا آجارتو أنا إيغا ديارانك intaan waxaan ku dhahay habeen walba anoo daalan ina imaado meeshan farxad iyo sheeko aan ka heli laha dood iyo fur ayaan ka helaa sidaas ay tahay muddo ayaa arintaas soo jiitamaysay laakiin ina dambi ka gala ma rabo inaan ku xumeeyo ma rabo hadii aad ku qanacsan tahay oo go'aankaaga ugu dambeeyay oo aniga qalbigaaga agteeda u yaalin diyaaran ku ahay shalay walaashay ahayd maantayna walaashay tahay berina waa ahaan doonta laakiin waxa ogaataa qofku jacayl oo daacad ku ah inaad xumeysay isagoo ku baahan aad ka tagtay anigoo wax ku dhimin dhah intaas haday inta ku qanci weeyso ay ku dhahdo aniga i fur waa qof awalba marka isguursanayseen go'aan iyo waqti kuugu guursatay oo rabtay inay ninkeeda dib ugu noqotay waayo guri dhisan guri shalay burburay dib in loo dhiso kan maanta lama burburinayo haday go'aanka diido walaal ilaahay ayaa farxadda bixiyo qof bid aadana farxadda ma bixiyo farxad qof bidaa ilaahay uu ku soo mariyaa kaliya haday inta diido walaal adigoo qalbigaaga dhaawacmin eeday adigana isku cadimin waayo waxay tiri dhowr bilood ayaan maraynaa inaan ma aragtay mar walba habeen walba aan ka dhaadhiciyo inay ka dhaadhici la'adahay marka intay dhibaato inaad dhib isgeysataan iscaysaan qaabdaro ku kala tagi laheedeen intaas markaa u sheegto ifur hadday taagnaato gabadha walaashaa waxba ha qasbin waxba culays ha saarin walaal siday jeceshahay u yeel adiguna beddel gheyr qabo ayaa ilaahay ku siinayaa oo nolol qurux badan ayaa helaysaa anigu fikirkaas iyo taladaasaan ku siinayaa asxaabtayda wiilkan wuxuu yidhi shalay abti ayaa gabar isiiyey markaan aroosay oo si dhab ah u jeclaaday afar caruuraa ii dhashay waa iga tagtay fur inay iga dalbatay gabadhaan shan caruuraa dhashay markaan jeclaaday guursaday oo daacadan u noqday ugu dambeyn iidan waxay leedahay waxaan rabaa inaa i furto ilaa dhowr bilood waxaan ka baryayaa nolosheeda inayna burburin laakiin habeen walba markaan imaado ifur ayay taagan tahay anigu waxaan ku yiri la fadhiiso wax walba u sharax hadday kaa diido walaalayda ha dhibin adiguna hase qaabin waayo wuxuu leeyahay habeen walba markaan shaqada ka imaado ma nasto iidaan baryaa iidaan wax ka dhaadhiciyaa iidana way ka dhaadhici laadahay waxaan dareemaynaa dhowr mar in la furay nin kale soo guursatay ninkeeda hore ku noqotay ilmo iska dhalaan markay kala tagaan oo dalaaqadihii ka dhammaada haddaan dib inay isugu noqdaan marka anigu talaan waxaan siiyey inuu la fadhiisto ugu dambeyna haddii ka diidane in ma aragtay walaashii siday jeceshaha u yeelo ilaahayna mid ka qeyr qabto u siiyo idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya hadduu yahay muuqaal kugu horreeyey waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto una sheer garayso asxaabtaada walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan higsi lambaroon alla ka sugo heerkan soo gaarsii waa ku mahadsan tihiin dadaalkii juhdiga aad soo geliseen intaana in ka badanna waan gaari doonaa waxaan u soconaa waddadii 200 subscribe insha allah si wadajir ayaan ku gaarinaa asxaabtiina gaarsiiya laakiin waa noo dhiirigelin halkaa naga daawanaysaan waa higsi anigoo subra carab mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka ha guulaysta jacaylka halkani waa hoyga qisooyinka ee higsi lambar 1 mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh una sheer gareey asxaabtaada ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subra carab